wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka dawladda Soomaaliya maamul goboleedyada uga socda xirada Afasiyooni ayaa maanta wajigiisii labaad la soo gabagabeeyay dawladda Soomaaliya ayaa wafdi iyo ciidamo waxay u dirtay degmada Balad Xaawo dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay u diyaar garowday amaanka doorashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka saddex degmo maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka soo yeeray dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka boqortooyada Saudiya ayaa waxa ay ku baaqday tirada dadka ka qaybgalaya xajka sanadkan guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga intaa